saalka wuxuu leeyahay waa nin dhalinyaro sida muuqata waxaan rabaa inaan guursado gabadh aan joogno laba kala wadan aniga iyo hooyadayba waxaan ku riyoonay qayb qaraabadaydii dhimatay ka mid ah oo ka soo horjeeda guurka gabadhaas maxaa ila gudboon alxamdulilah horta anigu ma aqaano qaabka riyooyinka loo fasiro way ka soo horjeedaan iyo dadka riyada fasira maxay ka dhigan tahay kama hadli karo wabilmunaasabana dhowr baabo aanan gelin baa jira baabka riyaa la fasiraa adilo lagu fasira ma haddayna lahayn iyo qawaacid sharci oo meel loo tixraaca leh way qiyaasaga badan tahay fasirkuna saameyn yeesho ma galo waxyaabahan ku saabsan jinka see loo cilaajiyaa iyana wixii masaa'il guud oo axkaam sharci aan ahayn iyana ma gala baabka gudihiisa baab caalam dhib badan aweeyo waan ka warwareegaa laakiin masaladan inta xukunka fiqiga ka khusaysaay riyadu waxba ma xaaraantinimayso gabadhaa guurkeedu dembina maaha xaaraanna maaha karaahana maaha khilaafu lowla waa laga fiican yahay xataa maaha intii ha lagu doorto la yidhi oo fadfar bidaati diini waalkhuluq intii qof diinna leh tahay akhlaaq iyo dabeecadeedii wanaagsanina leh tahay waalidkaana raalli ka yahay waad guursan kartaa adoo u maraya dariiqii sharciga ahaaye iyo sidii nikaaxii guurka sharcigaa ku dhici lahaa riyadaa la riyooday ama adiga ama aabbaha ama hooyada ama dadka la riyoodeenna waxba xaaraantinimayn mayso macno ma yeelan kartaa riyadu ma garanay allahu aclam wabillahi towfiiq